بادجت كدايركتر كا يو اكونت جنرال اما حسابيها جود انت يداس ما هلك نشوفنا وانا اسلاها هو الحكومه دي وزارتها مركا وحنا واوح جود وحنا واوح هوس هوس لو قدر دعايا فيجرز لا بد بوا كجوابنا وحدونا ما انت هلك ايران اسقن انه حتى هدا ميل حتى اسودي دنه مشاريع الوور بانك لغا سو قري waxa muuqatay inay sawaaqici ahayn marka la eego mashaariicda lacagaha la yiri waa baxayaan sanadka 2022 oo miisaaniyada 473 ka mashaariic sida mashruuca la yiraahdo Somali Shock Response Social Safety Net oo sanadkii 2021 laga isticmaalay $7 million waxa sheegtay inaad sanadkan ka isticmaalaysan $157 million waxaan ognahay abraacyada la raaco iyo siyaasadda mashaariicdaas ugu fuliyay inay yihiin siyaasadda World Bank oo aad iyo aad u ah mid waqti badan qaadata oo no objectioniskeeda iyo problemiskeeda iyo hay-adaha kulli inay intuba aysan suurtagal ahayn waxaa ka mid ah mashruuca Somali Crisis oo 79 milyan lagu sheegay inuu isticmaalayo 2022 oo yana aan suurtagal ahayn dhanka mashaariicda waxaan la qabaa guddigii waxaana soo jeedinayaa in dib loogu noqdo mashaariicda qaarkeed labadii sano oo dhiman qarashkoodii oo dhan baa la soo ururiyey meesha la soo geliyey dakhliga gudaha mudane gudaha wasiir waxa rabnaa inaan ku weydiiyo waxaad sheegtay khidmadda fiisaha inay ka soo xaroontay sanadkii 2020 8 milyan lacag ku dhow 7,928,000 sanadkii 2021 waxaa tiri waxaa ka soo xarooday 12 milyan 2022 waxaa tiri 3 milyan baa ka soo xaroonaysay 400 waa hoos u dhac ka badan 72% wuxuu ku salaysan yahay hoos u dhacaas fiisaha iyo dadka imaanaya dadka soo gelaya miyaa wax iska dhimeen sababtaas kuma faahfaahsana miisaaniyadda waxaa rabnaa inaan ogaano khidmadda baasaboorada waxaa lagu sheegay iyadana miisaaniyadda inay ka soo xaroontay 2020 aan waxba ka soo xaroon 2021 waxaa lagu sheegay $2,910 oo keliya inay ka soo xaroontay laakiin 2022 waxaa sheegtay inay ka soo xaroonayso 5 milyan iyo 528,000 ayadana waxaa rabnaa suurtagalnimada intaas meel ay sanadkii hore $2,000 aad ka heshay 5 milyan inaad hadda sanadkan ka rajaynays maxay tahay sababtu maxayse tahay sababta aysan 2021 dakhligii baasaboorada ka soo xarooday uusan miisaaniyadda uga muuqan dhinaca kale khidmadaha ganaaxyada ay maxkamaduhu qaadaan miisaaniyadda kama muuqato $1 oo ku jira ma jiro maxaa lagu soo diri waayay maxkamaduhu ganaaxyo ma qaadaan miya lacagahaas dakhliga uma aqoonsanin miya ayadana waxaan rabi lahaa inaad nooga jawaabtid dhanka kharashaadka mudane wasiir waxaa muuqata miisaaniyadda lagu muujiyey wasaaradda maaliyaddu inay isticmaashay sanadkii 2020 lacag gaaraysa $7 million laakiin sanadkii 2021 waxaa muuqata $35 million inay isticmaashay wasaaraddaas 2022 waxaa loo qoondeeyay $10 million waxaa u dhexeeya farqi gaaraya $20 million wasaaradda maxaa ka dhacay 2021 oo lagu isticmaalay $20 million dabcan xisaab xirka lagu ogaan lahaa su-aasha xisaab xirka waxaan la qabaa saaxiibadii hore 3 sano inaysan imaanin sida dastuurka iyo xiroosaadka iyo xeerka maaraynta miisaaniyadda ee soo baxay 2019 ay qabaan mas-uuliyadda koowaad sida miisaaniyadda loo soo hormariyo ayay tahay in xisaab xirkana loo keeno bisha 6aad sanad kasta dhinaca kale isla xisaab xafiiska ra-iisul wasaaraha haddaad eegto sanadkii 2021 waxaa lagu isticmaalay 16,272,000 laakiin hadda waxaa u qorshaysan 6 milyan iyadana waxaa ka muuqata in $10 million hoos dhaca uu dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha lacagta loo qoondeeyey maxay tahay sababtaas ma xafiiska ra-iisul wasaaraha siis u shaqaynayn maxay isu dhintay maxaase awal hore 16 ka gaarsiiyey farqiga intaas le-eg ugu dambayntii sida arrinta dhaqaalaha sida uu qeexayo xeerka maaraynta miisaaniyadda xeer number 7 soo baxay December 2019 qodobkiisa 8aad farqadiisa 4aad horumarinta dhaqaalaha waxay ka mid tahay mas-uuliyaddaada wasiir markaan eegay miisaaniyadda buugga qorshaha miisaaniyadda ama qaabdhismeedka miisaaniyadda waan eegay waxa loo yaqaano midterm fiscal framework lagu soo qoray meesha uma muuqdaan tillaabooyin maangal ah oo wax ku ool ah
oo wax looga qabanayo kobcinta dhaqaalaha sida wax soo saarka beeraha xoolaha biyaha shaqa abuurka iyo ganacsiga yaryar oo lafdhabar u ah kororka dakhliga sidee baad rabtaa marka inaad ku gaartaan kudhiga halkan aad ku soo qortay oo ah ku tiirsanaanta awooddeenna dakhli haddii aan dhaqaalaha tillaabooyin kor loogu qaadayo dakhliga iyo dhaqaalaha midna aysan qorshahaaga mid teeran fiscal framewaga ku jirin ugu dambeynta waxaa soo jeedinayaa mudane guddoomiye mudaneyaali marwooyin miisaaniyaddan waxay ka fog tahay waaqiciga marka dhanka mashaariicda la eego iyo deeqaha labadaba waxaana hadda halkaa laga caddeeyey 15% wax ka yar 6 bilood hore in lasoo dhaafay miisaaniyadda in lagu noqdo oo waaqici laga dhigo oo mashaariicdana la waafajiyo qorshayaasha dhabtaa ee wasaaradaha iyo hay-adaha fulinaya aad ba umahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu qaybta deymaha sanadkii sanadkan hadda 2021kii ama 2021kii waxaa ku qoran 193 million aan walba IMFka laga soo deynsaday lacagtaas marka budgetka oo mushaaraadkana waa lagu kabaa 60 million oo bangiga dhexe laga soo deynsadeen oo ku jirtaa b f mka ama sharciga maaliyadda wuxuu qorayaa deyn ma soo qaadan karto haddii lasoo qaatana baarlamaanka in la imaado laga ansixiyaa la rabaa ilaan deyntaas waxay culays ku noqonaya shacabka soomaaliyeed hadda waa ogtihiin deymihii dowladdii hore ee qaadatay ilaa hadda aynu bixinaa budgetkay ka mid tahay sanadkii hore 12 million aa la bixiyey tan hadda waa aryariska waxa la dhaho annaga ma rabno marka shacabkeena inaan deyn maalin kasta ugu tagna lama rabno deyntaas in baarlamaanka ansixiya aheyd wasiir waxaa kaa rabaa inaad sheegtid adiga oo aadan baarlamaanka fasax ka qaadanin deyntan 2021 b f mka qodobkiisa 36 waxaa ku qoran deyn lama soo qaadan kara oosan baarlamaanka ansixinin ayadana qodobkaas ayadan inaad faahfaahisid oo aad dadka u sheegtaan kaa rabaa oo baarlamaanka u qeexdaan kaa rabaa deyntaas annagoonan ansixin aad soo qaadateen oo hadda 193 waxaa kasoo hartay 12 million ama 17 million bisa taal inta kale 8 million aa bil kasta lagu kabaa qodobka ugu dambeeya waxaa rabaa guddigana waa faraa wasaaradda maaliyadda waa faraa budgetka in la kala saaro budgetka saxda oo joogtada ah ee dalkeenna uu ku faani karo waa inaan ku qanacnaa tabarteenna waa inaanan waxbeen sheegin qodobka ribootkana ha lagu daro maxaan ku dhahaa guddiga final ribootkiisa wax ka bedelkan hadda oo xildhibaanada ay soo jeedinayaan iyo maxaan ku dhahaa realityga budgetka ay leedahay haduu ilahay yara insha allah wasiir waa maadsanta kharashaadka socdaalka iyo shirarka meeshan waxaa lagu soo qoray 2020kii wasaaradda maaliyadda 6 million iyo 11 kun ayay ahayd sanadkii 2021na 5 million waxay ahayd 504 kun bay ahayd hadda waxaa la gaarsiiyey 2 million iyo 158 kun iyo ziyaado marka 4 jeeraa la labanlaabay socdaalka iyo shirarka wasaaradda maaliyadda lacagta ku baxaysa min 504 kun oo 2021 ilaa 2 million 158 kun baa la gaarsiiyey waxaad noo sheegteen kulli almashaariic iyo shaqooyinka la midka ah oo dhan in wasaaradaha maxaa la yidhaahdaa aad halkan aan ka weydiiyey wasiirka sharafta leh meetingkii kan ka horreeyeen miisaaniyadda uga hadlaynay oo mashaariicda oo dhan wasaarad walbaba inaydnaan adinku tadakhul ku lahayn oo qolo walbaba shaqadeeda iyo mashaariicdeeda ay gaarkeeda u maamulanayso haddii marka mashaariicda soo kordhay kharashkii lasoo kordhay culayskii lasoo kordhay wasaarad walbaba iyada ay taxamulayso iyadana shaqadeeda ay wadato sida horena ugu sheegtay maxaa kordhiyey 2 million iyo 188 kun maxaa gaarsiiyey lacag ku baxaysa iyadoo budgetkeenu siduu yahay iyo xaaladda dalkeena lala socdo safar iyo shirar bes 2 million maxaa gaarsiiyey waa su-aasha koowaad waxaa halkaa igu jirta halkan golahan fadhiyaahe wuxuu leeyahay guddiyo bannaanka ah oo shirar aada wuxuu leeyahay shirar asaga uu ka qayb galo adduunka ah safaro iyo socdaaluu leeyahay budgetkiisa waxaa laga dhigay 501 kun ayaa socdaal iyo shirar ugu qoran golaha shacabka aqalka sarena 404 kun u qoran marka 404 kun aqalka sare loo qoray oo matalaad iyo shirar iyo guddiyo bannaanka shirar aada iyo wax walba leh wasaaradda maaliyaddana 2 million baa loo qoray iyo intaa marka golihii sharci dejinta oo dhan marka la isku daro qiimaha loo qoondeeyey waa 600 kun iyo wax ka yar wasaaraddii maaliyaddana 2 million iyo ziyaada u qoran waxaan rabaa oo kaleeto inaan wax ka weydiiyo garsoorka meelaha dalkan ay tahay in laga fiiriyo oo sare looga qaado oo laga dhiso
oo cadaaladda laga hubiyo garsoorka ugu horeeya. garsoorka marka la fiiriyo ayaa sanadkii 2021 buu ahaa miisaaniyadda garsoorka loogu talagalay. haddana waxaa laga dhigay 4,800,000, yacni less than $300,000 wax ka yar ayaa garsoorka miisaaniyadiisa lagu soo kordhiyey. marka mar walba aniga wasaaradda maaliyadda oo aad adigu raangaraynaysaa waxay ii tahay tusaale aan u laabanayo. marka safarka wasaaradda maaliyadda 2,400,000 la labanlaabay oo wax ka badan 1,500,000 lagu soo daray oo cadaaladii dalkan iyo garsoorkii dalkan oo dhanna 300,000 wax ka yar lagu siyaadiyey, macnaheedu maxay tusinaysaa? waa maxay miisaaniyadda aan ansixinayno iyo nooca miisaaniyadda ka shaqaynayna maxay tahay? guddiga adeega garsoorka labada golama uusan marin, hal golaha shacabka bisuu maray, bitaali sharciyadiisa weli naaqis waaye, ma dhisna ilaa aqalka sare la geeyo oo lasoo ansixiyo. waxaana u qoran miisaaniyada u qoran oo looga qoodeeyey miisaaniyadan. marka waxaan isleeyahay haddii lagu ansixiyo xataa waa inay caddahay meesha lacagtaasi ay ku jiraysay iyo meeshay aadaysaa inay caddahay, weeye oo aan la isticmaalin hay-addaasi ilaa ay sharci ka noqoto. qodobka waxaan kaloo aan rabay inaan wax ka sheego ku soo gabangabay hadalkayga, waxaa jira adeega la talinta iyo xirfadaha lacagta sanadkii hore u qorneed 2021 waa 12,000,000 iyo ziyaado 12,000,000 weeyaan. sanadka 2022 waxaa loo qoray 18,367,000. farqiga u dhexeeya waad ujeedaa 12,000,000 ilaa 18,000,000 waa adeeg la talin iyo xirfad iyo waxaasaa lagu sheegay. kororka intaa la eg miisaaniyaddeenna iyo marka la fiirsho iyo dhaqaalaha dalkeenna iyo waxeena xaggeebay kasoo kordhayaan. sidoo kaleeto dhismayaasha iyo qaabayntooda iyo waxaas iyo marka laga hadlayay qodobka 23-19 madaxaas madax 23-19 budgetkana loo qeybiyey $1,386,000 baa ku qoran. haddana waxaa la gaarsiiyey 6,500,000. kororka noocaas ahe meelaha kharashka ziyaadinaya oo aan serfis iyo adeeg ku baxaynin aan aadaynin meelihii ay ahayd inay wax ka kordhaan oo laga kordhiyo miisaaniyaddeenna ay taabato marka ay korodho ayaan runtii su-aalo badan oo noocaasa aan ka qabaa. matalan xeelalinta oo kaleeto, inkastoon umalaynaya hadda in wax laga saxay waraaqdan dambe, laakiin qiimihii u qornaabaa yaa wax laga jaray. iyadii baa lacagtii u qorneed baa markii hore wax laga jaray, markii wax loo kordhin lahay baa wax laga gooyey. marka waxaan rabaayo kaleeto mulaaxadada ugu dambaysa inaan muujiyo mashaariicda ku saabsan qaabka loo qeybiyo mashaariicda. ishaan mariyey waxaan arkayay mashaariicda qaabka loo qeybiyo, xataa isteediyada inaan la wada gaarsiinin, inaan si cadaalada loogu qeybinin. waxaan arkayay mashruuca dayan ayaxa oo kaleeto oo saamayntii ayaxa uu yeeshay lagu kafargaraynaayo, inaan isteediyadoo dhan inaan la gaarsiinin, especially aniga de stateka kasoo jeeday Galmudug oo runtii ahaa meelihii ugu saamaynta badnaa ee ayax uu saameeyey, kumay jirto, kuma qorna lacagaha tawsiicaas la sameeyey. marka ma garanayo reasonka isteediyada qaar looga tagaayo qaarna loogu qoraayo, sharaxaaday u baahan tahay. laakiin waxaan soo jeedin lahaa si guud aqalka sare, maadaama isagu tawsiica xagga resource sharingka iyo waxyaabaha la xiriiray stateska iyo howlahaas ay shaqadiisa si gaara usii tahay, mashaariicda inuu xoog il gaara ku hayo oo uu si gaara isaga u fiiriyo, iyo sida isteediyada loogu qeybinaayo iyo sida loo fulinaayo dabagalkooda intaba in si gaara loo fiiriyo. su-aalo badan baa lana weydiiyey halkan annaga wasaaradda maaliyadda, aniga oo wasiirkii ah, agaasimaha guud ee wasaaradda, budgetka directorka iyo accountant generalka ama xisaabiyaha guud, intayadaas baa halkan joognaa. oo aan isleeyahay waa rukuumadii wasaaradda, marka waxna waa wax guud, waxna waa wax hoos loogu dhaadhacaya figureska, labadaba waa ka jawaabayna. waxaan doonaynaa maanta halkan inaan isqancinno, xataa haddaan meelaha qaar isku diidanahay, inaan macno samayno, aan isku dayno inaan macno samayno.
dadka Soomaaliyeed ee ina daawanayaan waan salaamayaa waxaan doonayaa inaan amaaneysto dhowr arrimood baa halkan laga hadlay oo waaweyn waxyaalaha kale waa tablekaas daamaayo saamaaha taa waxaan u daynayaa technical peopleka halkan imanaya ayagaa figariska idin dulmari doona budgetkan $1 aan la isku taagin oo aan laga shaqaynin oo aan daah furayn oo aan riisankeeda lahayn anagu ma soo gelin karo annagu waxaynu ku suntanay haddaan soomaali nahay maanta daah furaan bajet miisaaniyadeed ayaan ku suntanahay maanta oo halkan aan joogno halkan ka hadlayno ansixinta budgetkeena waxaa ku xidhan $100 million oo dollar halkan ku jira baa waxay ku xidhan yihiin inay idinku aqbashaan haddaad dib u dhigtaanna dib baa loo sii dhigi leanna idinku maydaan aqbalin baa loo odhan marka waxaan ku suntannahay inaan runtii adduunyada la falgalay baan ku suntannahay qaanuunka financeka maaliyadda ee dalka adduunyada inaan la falgalay ma arag anigu meel mashaariicdeena meel goone lagu qoro kharashka leh waxyaala kale meel goone lagu qoro adduunka intaasoo dowladood baa jira budget walba eeg budget walba developmentkiisu budgetku ku jiraa waxaan budgetka ku jirin lama isticmaali karo lama isticmaal aan gunta u dhaadhaho gunta aan u dhaadhaho reportkii ay keeneen guddidu kumaan aragaana wax xanafa aada iyo aada buu u qoraa u fiicnaa laba arrimood baan doonaa isu taago arrin waxa weeye arrinta xisaab xidhka miyaan dhaafi karaa arrinta xisaab xidhka inaan idinla dhiskas kareeyo halka mas-uuliyaddu taalo idiin sheego maanta iyadoo soomaali weynayna maqlayso ayaa doon halkan inaan ka qeexo xisaab xidhku waa jaranjaro dheer xisaab xidhku meelna wuu ka bilaabmaa meelna wuu ku dhammaadaa cid waliba guntin waliba haddaan guntimo ka soo qaado guntin waliba xisaabteed iyo mas-uuliyaddeeda ayay leedahay waxaan moodayay guddida inaan discussionkeeda galay inaanu meel wax isla dhignay baan moodayay laakiin haddana waxaa ku soo noqotay xisaab xidh lama keenin in alla inta soomaali iyo ajnabiya ajnabiorta bay idhaahdee ee xisaab xidh lama keenin lahow dhegahaaga ya amaanaysii dhegahaaga ya amaanaysii waxaa ka bilaabataa xisaab xidhku in wasaaradda maaliyaddu xisaab xidhkii soo diyaariso markay soo diyaariso waqti bay leedahay yaa auditor generalka hanti dhowrka ina loo gudbiyo waqtigaa haddaad gudbin weydo issues problem baad leedahay adduunku dhambalku wuu kacaya bisha afraad sanadkii last year bisha afraad soddonkeeda haddaad gudbin weyno ya ood gudbin weydo odhita generalka you have a big issue ma dhicin taasi ma dhicin de waana wax qoran odhita generalku waynu kuu soo jawaabay waana discussion gashaa waana isla dhammaysaan documentka markaad isla dhammaysaan wasiirku waa inuu kaabinetka u gudbiyaa haddaad kaabinetka u gudbin weydo waqtigii lagu talagalay you have a problem adeegata ma dhicin taasi ma dhicin kaabinetku hadduu baarlamaanka u gudbin waayo problem baa ku haysta soo ma jaranjaradaasa la mara halkan maanta waxaan ka caddaynayaa afartaas sanood laga hadlayo afartaba in intaasoo dhan soo mareen ee proofkoodu aan ku haya oo qoran oo saxiixan baan ku haya waana idiin qaybiyey maalintii dhowe waana aragteen chairmankana waa la qaybsaday marka aan idiin dulmaro sideed iyo tobankii xisaab xidhkii 18-kii xisaab xidhkii 18-kii waxa aan u gudbinay hanti dhowrka bishii afraad 18-kii
إشي أفراد سيدي لا بتنكيدي وكسر شقي تبون نقص عليه وحن وحن قلها وزيره ده وجود بيني بشي سجالات سيدي يتوكل هذا وصلنا كلا سير بمان ثوا أمرت قلها برلمانك وحلو وجود بي لحي الله بتنكيد بشي سجالات سجالية توانكي برلمانك ثبنات أي لوج بي وكان يا أركيف يا أي أساس يا أخي أنت بحالك أنا قوية استيجي ثمن كي سعرية ثمن كلامه دي كوبية لواتنك أنت بحالك أنا قوية كي كا كحيجي ولي بكا سعرية ثمن كي استيجي ثمن كي سعرية ثمن كي ها آخر شيء كوبات نو مري آخر كيس لواتنو مري سؤال بدن بس تراجي تيم كيس قلبي ما كجري إن سوى ديال سؤال شيء جواب تيجي بنا هنا وما هتسنتين أنا غير شو قايدون ناو وانك هاللي كرنا محامر كاب على ما كنتم رأيوس عوين وشركة كلا وشركة كلا تاس كاسي واقع كي كحجي وحوي سقالية طوانك كي سقالية طوانات بشي أفراد سدن كيبي أيوة أنا جيت قانون كا تا تصبيا ما وحلو ملاينا يا ترو ما حلو ملاينا هذي أن مركلي حساب السمويرو إيه وحاسو مشاريع من لهيت مو ملاينا إيه وحاسو بس السفور دي مو ملاينا الباب على جحرن وني أرها ده كتبت صوت كبش هدد جدبي ويدو يا توك توك ده لبلا قراني أدون كوا بر بر دم قراني وحنا روسيل ماي ما وحاسو رجلا بليون 300 مليون إلا نوع صحيح ولا ينسيه يا ده بس يا ده مقيه مقرنشة حساب مقيه حساب حركو وحوين كي جاوبنانس كوين good governance مركا مم مغنان كارو كاسي وحن وحن جود بيني بيش صدون كيد بيش أفراد صدون كيدي كابينت كي وحنو جود بيني بيش الله بيتوانات ودمي تومي كيدي تالفت إذا وحاب سانتي هانتي دور هو ورطة بوي أسوق ري بارلمان كي ولي وقت ليرا دونو بحناي سقال سقاشن معلومات بارو بحناي ورطة دي دينا وان هينا إنت كتب وأنا كتب نوسو جدبي أنا وأنا وحن وحن كابينة تو جدبي نمر كا تطبيع طبعاً كبش الله يا تمنات لباتن لبات أيه نو جدبي نيج قالها هو حلو جدبي بش الله يا تمنات صدق كذي لباتن لبات برلمان كي تمنات أيه اللي يلا ورقة ديو ساعة نال كريت هلا تير هزلو سارو ساعة هاي أو قدري ما هينا تي كوس سو إليه ما هينا دسكش كنا نحمرك أيه يا هينا مركا حساب حلو حندوننا إن المال استصارنا حساب حلو إن المال استصار إدي مسؤولية القاضي نسنا قاضته تتك الصوماليين أجدان الله يلا أن الحساب حلو وما بقناك حان مش كتشون هذا الحساب كي حان مش كتشون ما وزارة مالية بفرنان كرتا هذا الحساب حلو كيني إذا سو إيزي تكون الحساب حلو كلام كيني وده بتنا أي رمك لك الرادية وحلق الرادية مشان ما يالو حساب حقي والله كاني وحل بانا دي اللي يالان بارلمان كي تبنات دي اللي يالان وحنكو تلني أنا قدومي ما أنت حساب حقي دي اللي يالان مركا أقوه الرئيسي كوميتي اللي سمعيو أما تكو بيلقار كيبا حساب عيسو إنا الميريس وقو تقنو دكومنتس كيو دي اللي يالان أنا اسلاحا بينو جرانجرا دي اقود بيسي كسار يا تاسو وقتو تاسو وحن دوني الليلة وقادو دكومنتين واقوان odayaashana waa seenay waa wixii loo baahan yahay kalena waa samayn doona marka arinta body to rest in aan meel ku ogaano meel dhinna way xisaab xid halkaas u yaala baarlamaanka tobnaad uu la yaala waxa ku soo gabagabeeyay inta baarlamaanka tobnaad wadankeenu dhibaato badan buu soo maray wax la iska indha tirin karana ma siyaasad baan soo marnay coronavirus baan soo maray waxyaalo badan oo u diiday inay fariistaan oo ay la faquraan baranagu islaahay ba sabab wa inaanay asxinin inaanay waqti u helin anuu waxaan islaahay haddii bil qumay yihiin aan isaga nimaadno committee marka la sameeyo laba week meel aan la fariisano waa pepe anuu diyaar baan anuu ina la fariisano la fakuro la dhamayno halkan keeno dibeetana waajib kale gudub ayaan diyaar u leeyahay anaga waxa nagu damay ma jiraan taas waa ta arinta mashaariicda mashaariicdu kharash bay wataan مشاريع ذو وانفستمنت وده كان لجرين ايوي يا
investment wadanka la gelinayaana ma socon karo hadaan u budget ku jirin maanta mashruucii bisha sanadkan awalkiisii la ansixiyay ayaa dadkii shaqeynayay aanay mushaarad qaadan because budgetkan ay ku jirin sidaa daraadeed in budgetka lagu soo daro waa lagama maarmaan waan kala qeexnay waan kala cadaynay waxna waa dakhligeena waxna waa ka miisaaneedeen yaa waxna waa mashruuc weyn mashruucu faa'iidooyin badan buu leeyahay oo dee waa ka biyaha iyo xidhanka samaynaya waa ka biyaha lagu qodayo ee abaaraha wax ka qabanaya waa ka abaar muxuu haynaane ayaxa yaa inkastoo ta ayax meel walba aanu joogno adduunka satellite baa jooga marka oo UN ka naga caawisa meesha satellite-ku joogo meeshuu joogo halkaas la aad ligeeya beri hadduu meel kale yimaado halkaas laga lacagta waa la hayaa dad soomaaliyeed ma ka shaqeeya iyagaa maamula oo stateska u badan xagga stateska u badan ayaa maamula marka mashaariicda dee waa budgetka la geliyaa budgetka now waxaan maqlayaa mashaariicda waa la exaggerateeyey waa laga badbadiyey mashaariicdu hab ay ku shaqeeyaan afartan sano iyo ka shaqeeyaan mashruuc mashaariicdu hab loo geliyey ay leedahay mashruucu shan sano normali weeye qaarna waa saddex sano waxaa lagu sameynaya ku xidhantay qaarna waa ka yiri 12 bilood fatahada oo kale waa 12 bilood kan kale ee muxuu ku specific waa wax kooban laakiin mashruuca production ku shaqali waa shan sano shan normali uu ka batay 6-7 noqda laana hanaqaadkiisa markii hore ayaa dhibaato iyo samaynta dadka ka shaqeynaya recruitment-ka iyo effectiveness-ka waxa la yiraahdo waxa waqti qaadanay now mashaariicdani marka mashruucu shan sano haduu yahay waxa lagu yaqaanaa sanadka hore waa slow saasuu baxay shantii sano waa kuwa 1-2-3-5 saasuu noqonayaa sanadka dhexeeya ka kale saasuu noqonayaa ka kalena hoos buu soo dhacaya saasaa lagu shaqeeya mashaariicda sanadka hore uu yar yahay ka ku xigana uu ka badan yahay ya straight line maaha sidaa dadka qaar sheegayaan straight line maaha leana dadkii khibrad baa u kordhaysa waxbay wax ku dul dhisayaan waad ogtahay aqal markaad dhisayso ground floorka ugu adag inta kale waa hululuf weyn ground floorka mashruucuna waa saasoo kale waxa adduunku isla yaqaan waxa weeye sanadka hore waa yar yahay sanadka xiga uu ka badan yahay ka saddexaad buu ugu badan yahay dabeetana straight line for 1 year maybe 18 months hoos buu dabeetana soo dhaayo soo yaranaya habkaasaan ku bays karaynay waxa kaloo lagu bays karayay mashruucu appraisal report waxa la yidhaha buu leeyahay waxa weeye mashruuca documentka guide gareeya weeyaan haga ee hogaamiya kaasaa wuxuu leeyahay wax intaasa waxaa lagu qaban karaa intaana waxaasa lagu qaban karaa disbursement manual dhan buu leeyahay manual dhan buu leeyahay oo disbursement manual la yidhaahdo oo kolba qolada lacagta bixinaysa ay ilaaliyaan waxaa iyagu soo qoreen oo weliba caution lagu muday yacni is-ilaalin badan lagu muday iyo xakamayn iyo inagoo skillskeenu aanay aad u sarreeyeen ayaa horta mashruuca lasoo geliyay meesha haddaad soo gelin weydo mashruuca ama aad under estimate garayso hadhow dadkii shaqeyn maayaan hadday shaqeynayan lacag heli maayaan marka ma odhan karo ciidana ma odhan karto mashaariicda waxaa lasoo geliyay way suura way wada dhammaystirmayaan ciidana ma odhan karto wade waa otoros weyn laakiin xaqiiqadu waxay ku bayskaraysan tahay wax dad badani kasoo wada shaqeeyeen mashaariicda ugu badan world banka yaana siinaya iyaga iyo technicalkooda iyo waxa mozambique ka dhacaya malawi ka dhacaya sierra leone ka dhacaya inuu kama duwanin habkaasuu baa loo soo geliyey yacni ciidana ismalaha budgetka exaggerate garaya waxa very important oo halka doonaya inaan kusoo gabagabeeyo inaan dadku ay fahmaan hadday lacagtu badatay waa mashaariic wixii kale waa 17 million waan sheegnay dakhligeennu inuu saa u socday coronavirus markiinu hoos uya dhacay haddana imika saro socdo ayaa sheegnay inay dadkoo dhan saasi u caddaato oo si fiican u fahmaan waa lagama maarmaan laakiin mashaariicdu investmentki weyne weeye waxaan ku sii darayaa sanad walba mashaariicdiina soo gelisa waa kasii badanaysa haddaan saan u socono ku socono way kasii badanaysaa mashaariic kale waaweyn baa imanaysaa sanad imika intanana soo dhaaftay waa 2020 decision boyinka markaan gaadhay ilaa maanta 2 billion oo dollar baa ku dhownaa mashaariica ya oo mid waliba yahay 3 sano 4 sano 5 sano marba wax lagu darayo haddaynu markaas saa ku socono xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye
imika ida 19 ba ya shidow la dafuraya waxa weeye shan iyo sagaashan bilyan oo dollar wey taasan doona wax kasoo xuxudeyno taasan doona wax badan inaan ka helo wadan kale hadduu qaadan kari waa doonayna anagu naata wax naga siiya marka mashaariicda waa sii badanaya waa sii badanaya dadku development ku galaya education baa ku jira dabal caafimaad baa ku jira lacaga kaloo fara badan oo loogu talagalay dhibaatooyinka wadanka haysta ayaa ku jira marka mashaariicdu waxba yaanay dhibaato loo arkin waan ka shaqaynaynaa daacadna waan ka nahay mashaariicda I don't see any reason anugu wax loo exaggeraymaayo yaa reason meeshaa jira ma jiro soomaaliyeed waxa weeye wixii run ah ee dhab ah yaa ee adduunka looga sheekayn karo ayaan doonayna in budget ku jirto exaggeration meesha kuma jiro taasina waa taa now waxaad tiraahday xisaab xir ayaanu samaynay 2018 wasiir waxa rabaas inaan ku weydiiyo waxaynu ogeyn 2017 guddigii keli ahaa oo ka dooday in la kala diray iyadoo waqtiga xataa weli su'aal ay taagan tahay baarlamaankii hore oo oldiga ahaa baynu joognay taa xataa meel lagu xiray iyo meel lagu nacam iyadoo laydiin soo jeediyay weli ay ku jirto publicga ay ku jirto doodihii laga doodayay iyadoo aan la xirin ayaa loo gudbay 18-aad waa tii 17-aad marka su'aashaasaan kuu qabaa waxaan ogahay inay jirto su'aasha lagu weydiiyey sababta keentay asalaamu calaykum anigu waxa aan odhan karaa horta guddi la kala diray anigu de waxba kama sheegi karo guddida guddoonkaa kala diraa kii 17-aad asaga waa la dhammaystiray waa la seexay wuu dhammaystiray 18-kii baa la dhammaystiray anigu waxaan ka hadlayaa kii 19-aad kii 20-aad iyo kii 21-aad intubana halkan ay ku yaalaan ya warqadii uu soo qoray kani waxa weeye kii 18-aad warqadii baarlamaanka uu soo qoray ra-iisul wasaarihii xasan cali khayre ayaa halkan ku taala iyo dokumentkii la gudbiyey halkanay ku taala waa warqadii uu soo qoray ra-iisul wasaarihii ee uu gudbinayay xisaabdabeetamarkii idinka laydin keenay waatan shaabadii waa taas shaabada arkiiseeda loo geeya waa ku fahmay laakiin baarlamaanka ma marin lagamana doodin in lagu saxiixay ani kuguma haysto waa ogolahay taa waa taa waa ogolahay waa taa toosin baarlamaanka ben suksuk wasiirka waxaan rabnaa nidaamka loo jawaabo xildhibaanada markay su-aal soo jeediyaan oo wasiirka la weydiiyo oo arrinta ma noocan ay tahay wasiirka waxaa laga rabaa in uu ka jawaabo su-aasha maaragtay xildhibaanada xildhibaan hebel su-aalihiisuu jeediyey saasaan ka idhi xildhibaan hebel su-aashuu jeediyeyna saasaan ka idhi xildhibaan hebel su-aal jeediyeyna saasaan ka idhi saasa jawaabta la yidhahda macalin wasiir sidaa inaad uga jawaabs waan mahadsan tahay wasiirka waxaan rabaa inaan u sheego budgetkii 17 2017-ka iyo 18-ka iyo 19-ka iyo 20-ka iyo 21-ka intaba ninka in halka noo imaado wasiirka ah nagala dooday u ansixinay projectionka ama qaabayntii budgetka iyo kansaxda iyo wixii uu keenay aynu u fasaxnay inuu maamulo asagoo wakiil ka ah hay-adaha dowladda horta wasiir baylo ah annaga waxaan ka rabnay marka uu budgetka sidaas noogu ansaxsado waa xasuusitiin doodii haddii dib loo celiyo waxaan kula murmi jirnay markuu noo imaanaya isagoo degdeg ku jiro hala ii ansixiyo mushaaraad dadaa jira ciidamaha lacag in la sii ay tahay dadka calooshuu kala bixi jira waa nin aada aftahan u ah waa u ansixi jirnay maalintaan u ansixinay dib looma arki jirin wasiirka horta waxaan ka rabnaa inta sannadood isaga dartiisaa noo imaadaa noo doodi noo furayaan u ansixinaya maanta ma dhihi karo 2017-kii iyo 18-kii kaas waa la xiri kan waa la saxiixi mid intaa la geliyo waxaasna ma aqbali kara wasiir waxaan rabnaa annaga fiiri
sidaan kuugu ansixinay oo aa u qaadatay lacagti sida loo isticmaalay iyo hay-adihii si ay ugu baxeen xisaab xirkoodii inuu nagala dooda oo aan u ansixinno oo loo codeeyo waxaan rabaa on the record waaye 2017 budgetkii la ansixiyey 34 million oo foq oo difference ku jira oo sida loo isticmaalay ay caddeen la caddeey waayey laisku celceliyey markii dambe guddoomiyahaasii hore ee halkan fadhiyey guddoomiye ka mid ah annagoo qaylinayno dhihina sax ma ahan budgetkan ayuu xaray oo buruska ku dhuftay qof kastoo baarlamaanka ka mid a waa ogyahay rekoorkay ku qoran tahay tv yada maashaan joogay oo life ah waa hal ka mid oo la xaray waa 2017 waa hal ka mid oo la xaray 34 million oo difference ah oo sida loo isticmaalay ku jira 18 lama xirin xisaab ninka ee auditor generalka ninka ah baa wuxuu soo qoray 17 million ama 18 way qoran tahay inay kharad ka jirtay 18 19 20 21 maanta 22 ay ahayd December in la soo baasgareeya 7 bil ka bacdi aan doodaynaa duruufaa jiray doorashaa jirtay sax waaye laakiin wasiirka inuu honest ka noqdo oo soomaalida uu la hadlayo iyo baarlamaankan uu la hadlayo oo xushmeeyo wixii ka khaldamay oo u sheego xataa ha noqoto mas-uuliyad guud laakiin isagaa hogaaminayay inuu inta soo istaaro dhaha wax ma khaldaneen faylashay ku jiraan istaan bay wadataa waxaas wax la aqbali kara maaha wasiir waa ka xumahay intii ima cudurdaar soomaali ka bixi baarlamaanka u cudurdaar mar dambe waxaasa inoo keen insha allah asalaamu calaykum wasiirka maaliyadda aada u mahadsan yahay waa wasiir keliya xukuumaddii ugu mucaaradka badnad ka haray waxaan dareemayaa in qaab ismaaciil guddoonka kaga raali ahaato beenbeenaha iga raalo in si qaab ah ay wax u wadaan baan dareemayaa waxaan idii sheegayaa intaad mucaaradkeena dibaddaa ku maqleeneen ayuu baarlamaanku shaqaynayay wuuna ansixinayay waxaan idii sheegayaa muwaadinnimada iyo soomaalinimada inaan laga tegin xisaab xirka wixii wasiirku meeshaa la yimid oo dhan guddoonka ka horreeyay maxaa mursal iyo tiimkiisi asixay documentu idinku hayaa warqaduu idinku hayaa uu idii akhrinaya uu idii sheegaya wasiirka waxaa idinku finaa oo keliya guddoomiye adoo xushmeynaya guddoonkaa fadhido xushmeynaya sharaftii karaamada aan kugu dooranay xushmeynaya labada aqal ee meeshaan fadhiya waxaa fiican in caatifadda layska daayo wasiirku waa soo shaqeeyay wixii xisaab xirana guddii u saara arrinta ha laga shaqeeyo tan maantana agtaalana ha laga hadlo guddoomiye waana maasadiin wasiirka hal meel baan rabaa inaan ka socdo wasiirku wuxuu isticmaalay ereyga baarlamaan waa run baarlamaanka soomaalidu wuxuu ka kooban yahay laba aqal aqalka sare shantaa sano ee wasiirku ka hadlayay miisaaniyad ansixinteed iyo xisaab xirkeed midna looma geyn anigu ma ogi in golaha shacabka la keenay iyo in kale laakiin aqalka sare xirid miisaaniyeed iyo ansixin midna lama keenin waad mahadsantihiin haddii maanta waxa weeye doodii maaliyadda ma aha mucaarad iyo muxaafid iyo waxaa la soo ahaan jiray waa wax qasaba oo sharci ah oo waddankeenna inuu quseeya marka inay ma fiicno personal attack iyo in layska daba qaato marka taas intaas aan uga gudbayaa su-aalihii inta laga soo jeediyey keliyaan rabaa inaa u noqdo haddii maanta inoo dhammaan waayena waxaan qabaa wasiir ilaa iyo inta arrinku dhammaanayso in la wado su-aasha koowaad oo aan qabo guddoomiyaha ayaa horta weydiiyey oo ka jawaabay nacam ina weydiiyey 18-kii soomaaliya waxay leedahay laba baarlamaan waxaynu ognahay oo aan joognay labada aqal waxay isla ansixiyeen ma jirto taamiinaysa haddaan labada aqal isla ansixin ansax ma noqonayaa marka taa waa mid waa tii 18-aad kii 19-aad laba aqal isma ansixin islama aanu joogin warqadda meesha loogu saxiixay aniga dembi ma saarayo maaliyadda laakiin waxaan rabaa haddii baarlamaanku uu dembi lahaa annaga hanala ku soo noqdo dib ha loogu laabto baarlamaankana dembigooda ha qaataan laakiin waxaa ognahay wasiirow laba baarlamaanoo sidaan oo kale u fadhiya meel ay ku heshiiyeen 18-kii oo aan wada ansixinay 19-kii meel aan ku wada ansixinay ma jirin daminis ma jiro wax la ansixiyey oo naga gudbay warqad laydiin saxiixay qofka idiin saxiixay waa inay soomaali iriddeeda intuu soo istaagto lasoo caddeeyo taa intaasaa uga baxayaa guddoomiyaha aqalka sarena aada iyo aad baa uga mahadcelinayaa midda agaasimaha uu hadda ka hadlaya oo uu leeyahay akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad ayaa la maray
أخرنتي صدحات انتي كو دنبيس أغاسم أخرنتي صدحات بارلمان انتي لكيني آن انت كوود الدون نمائي سنجرين آن احل دبان بان هاي قدوميين نماذا يقر آنسارن هاي اسكدافة بارلمان كو وحفي عام انسي صحة لوود الدودو متى آن ربو إن آن كلاقو ويدية سؤالو حل دبان بان بان ويدية دين تلقاتي أو آن بارلمان كصومرين سيدي بارلمان لو أسحين كرا وسير دين لقاتي أو آن بارلمان أسحين أو هدر انتاسو ملايينة متى اللباد أو آه وآغا سمح آن ويدينة يو سنتر عبد الحكيم سؤالش أو كيدية أو آهي أفر جبار أيهي كبال انتهي نعم socdaalkii iyo shirarkii walaalayaalo dhaqaale darra laga hadlayaa miisaaniyad dacday baa laga hadlayaa shirar iyo maxamed aha socdaal intaas oo malaayiin ah wasiir aniga waxaan qabaa run ahaantii marka su'aal intii xildhibaan uu soo galiyo waqti badan oo su'aalihii maskax badan la soo galiyo in intii inta la soo istaago laba saac la hadlo oo wixii su'aashi la aan laga jawaabin annaga su'aasha wii xildhibaanku uu ku weydiiyo waa qoranaynaa baliis adigoo raalliya waa inaa uga jawaabtaan xildhibaanku su'aashu idan weydiiyey asalaamu calaykum su'aalaha soo noqnoqday ee ay u egtahay inaa si fiican uga jawaabin ayaan doonaya inaan ka jawaabo su'aasha u dambeysay ee socdaalka lacagaha badan ee socdaalka lagu tago horta maba socdaalaba wasaaradda iyadu waa toogu socdaal yar marka waxaan doonayaa inaad in halka yimaado figureskaasi si fiican idinka qanciyo waxay waxaasi yihiin taas waa ko arrin dayna baa laga hadlay arrintan s d r baa la yidhaha s d r waxa weeye special drawing rights i m f-ta ayaa waxay bixiyeen ilaa intay jireen laba jeer laba jeer mar horey bixiyeen iminkana way bixiyeen lacagtaasi semi loan baa la yidhaha semi loan waxaasaa loo leeyay waxa weeye majority ma leh majority ma leh gooraad bixin doonto an indefinite weeye tii konton sano horteed la bixiyey ayaa weli aan majuur noqon semi loankaasi waxaa loogu talagalay marka adduunku qireenqayr galo ayaa lagu seefgareeya adduunku dee laas yeer qirinqeyr buu galay qirinqeyr hadduu galayna lacagaa s d r-ta ah baa la qaybiyey bala billions baa la qaybiyey billions innaga waxay nagu soo hagaagay boqol iyo toddobiyo konton million oo s d r bay nagu soo hagaagay waad garan kartaan hankaad august last year baan ka hadlaynaa waad garan kartaan xaalka xildhibaanadu halka uu mariya august last year waa la shiray waa la hadlay ma iska dhaafnaa haddii aynaan lacagta heli lahayn anigu uma malaynayo inaan maanta halkaa joogi lahayn wallahi inaan umalaynayn leanna maalin horaa sheega waan ku caymannay waan ka warqabnaa wixii sidaasoo kale inoogu yimaada in baarlamaanka loo keeno dee hadday ku jirtaa iminkaad ugu horeysaan oo shirteen shirkiina ugu horreeyey xildhibaanadiina weeyaan xildhibaano markaa jiray oo loo geyn lahaa ma jirin lacagtaasi waa semi loan waa lacagaan majority lahayn waa deeq oo kale weeye semi grant weeyaan special financing facility baa la yidhahda special financing facility marka haddii markaa baarlamaan joogi lahaa dee waa loo geyn lahaayo waa lacag semi deeqa weeyaan waa loo geyn lahaa looma geyn marka ugu horeeya ee baarlamaanka la fadhiisiiyo in loo keeno baa lagu talagalay haddana waxaad ku ansixinaysaan buuggan idinla yaalle budgetka ayuu ku ansaxmaya lacagtaasusaa weeyaan haddii xisaab celinteeda loo baahan yahayna very clearly waa taalla i m f-tuna waa ogtahay world banku waa ogyahay annagu waan la wadaagnay nimanka odayaasha guddida waan la wadaagnay biil walba sideed milyan baa laga soo saari jiray iminka wax yar baa ka hadhay afar iyo toban milyan oo s d r ah iyo milyan iyo waxoogaa yani fikirkii u doonay mahaye ayaa ka hadhay taasina waan ku samata baxnay runtii waan ku samata baxnay haddana waxaa laydinka fadhiyaa laydinka filaya waxay ku jirtaa budgetka iyo ku jirtaa in la ansixiyo now xisaab xirka inaan ku noqnoqdo ma doonayo
marka hore ana fresher ki jiray in laga bogsaday oo maanano runtii ku farxaya anaga dhakumeedka waa diyaar cid u geeyay leeyahay sharci uu ogolaado waan keenina taasina waa taa now arinta ah muxuu haynaan xisaab xirka akhir iskii labaad mee iyo kii saddexaad mee iyo kii labaad mee anu waxaan qiri karaa kaliya inaan soo gudbinay in qiraayadii hore la geliyo talabaad la geliyo arinta aniga ii taala ma waa la ii yeedhi kaale akhri baa la odhan anuguna waa deba geli haddii baarlamaan jiro waxaan anagu isleeyahay anagoon cidna aan saarin mugoranaysaa eed saarin waxaan isleeyahay circumstanceskii markii aan ku jirnay ayaa arintaasi unbaa ugu wacan baan ayaan u malaynayaa intaas waxaan i hope inaan ka jawaabay wixii lana weydiiyey naw socdaalkaa dhebelgaroobay iraadow pliis inaan halkaa timaadaan rabnaa wasaaradda maaliyadda far baa ku goodanay waxaan doonaynaa in cid waliba nala ogaato horta wasaaradda maaliyadda waxaan badan badan laysku hoos gelinayo ee la keenayo in meel kale magac madaxdeeda kale malaa loo sameeyo horena waynu uga wadahday pliis ilbaan casho waa lagu siinayaa maya ilbaanka kaa horreeyay waa ku xigaysaa maya waa ku xigaysaa maya waa ka tagaysaa ilbaan mukhtaar si ilbaan mukhtaar ilbaanada masiya waa ka soo ujeedaa ilbaanka bixi kara bes hadal haya casho waa lagu daayay hadal hildhabaan hadal baarlamaan weligay ma arkin intaan ku soo jiray sagaal sanaan ku jiraa sheekhaadana waa guddoomiyey 500 uuna yaqaana xeerka iyo barnaamijka iyo dastuurka baarlamaanka u yaalla guddoonna waanu lahayn guddoonku wuxuu nagu sixi jiray xildhibaanku markuu doodayo wasiirka lala doodaayo qodobadaanu khaladnay ama xeer oo saarka ama dastuurka waxay hor fadhiya xildhibaanadii baarlamaanka igula jiray xaq bay u leedahay waa xildhibaanad guddoomiyuhu ayagu laakiin afkaaga hoor ilkaagan tiriye waa eeb wasiirku waa wasiirka maaliyadda shaqsi uu wasiir u yahayna ma jirto sharci haddii wax lagu hogaaminayo 275 baad guddoon u